wasaaradda gaadiidka waxaanu ugu baaqaynaa waa in lagu wareejiyo isu socodka gaadiidka wadooyinka dowladaha hoose. Dadkan hadda wax laga qabanayn, maalin kasta caqligalmaa in 10 qof ay isaga dhintaan darawal xun. Maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa si adag uga hadlay shilalka gaadiidka oo muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanaya gobolka Togdheer, isagoo sheegay maayarku in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Soomaaliland inay ka gaabiyeen wax ka qabashada shilalka gaadiidka oo inta badan ay sababaan darawallo aan xirfad lahayn, isagoo ugu baaqay wasaaraddaasi in haddii aanay wasaaradda gaadiidku aan arrinta waxba ka qabanaynin, shaqada gaadiidka iyo wadooyinka lagu soo wareejiyo dowladaha hoose dalka. Caawa, goor maqribkii ayaa shilka daran ka dhacay dulalka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay, muxuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskood u dhaca ay ku sababi jireen, kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan qaladaadka wadayaasha. Waa la yaqaanaa inta gaari ee u baxa hawdka ama tuulooyinka, waa la yaqaanaa inta baabuur ee shirkaduhu leeyihiin ee kiraysta, waa la yaqaanaa inta darawal ee wadooyinka isaga goosha. Gacanta wasaaradda gaadiidka waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka gacanta ku dhigaan oo inta la barayo xirfadda wadista, in ka badan darawalka mas-uuliyadiisa waxaa saaran inuu badbaadinta dadkan uu wado ay saaran yihiin. Haddana intaa ka adkayn waa in lagu wareejiyo isu socodka gaadiidka wadooyinka dowladaha hoose. Dadkan hadda wax laga qabanayn, maalin kasta caqligalmaa in 10 qof ay isaga dhintaan darawal xun, oo waxaan kuguri isagoo xirfadii garanayn doonaya dadka badbaadidiisa aan mas-uul ka ahayn. Qadarku wuu dhacayaa, laakiin qaladka lagu bareerayo baan dee loo dulqaadan karin. Waanu tacsiyadeynaynaa intaa ku dhintay ee Ilaahay uu ku sababay shilkaas, laakiin qaladkaasi in maalin kasta dhacaya lagu baraaruga muhiima ciidamadaas taraafigga iyo wasaaradda gaadiidka ba intaasaan u soo jeedinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Waa lala tacaaliya wixii awooddooda, dee intii ka kacaysana waa u ducaynaynaa, intii Ilaahay ku sababayana waa u ducaynaynaa. Maayarka degmada Burco ayaa ka hadlayay gudaha isbitaalka weyn ee Burco oo habeenimadii xalay la soo gaarsiiyey 2 qof oo dhimasho iyo 14 qof oo dhaawac ah shilkani oo ka dhacay deegaanka Beer ee duuladka magaalada Burco. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqorre, wararka telefishanka CBA Burco. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees tayo waa telesom.